بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ومع أحمد عمر يعشر كيني لبعض from 3 biology و chapter كيني human physiology أحبسك ترنك بلادنك ما توحن وأركض دونا قيبتين عشر كل لبعض و male reproductive system أو أحبسك ترنك لب أو diagram كنا نقارك هنا وحبنتي أحبسك ترنك لب لكن كور إنتان إنه كنجلين وحنو شلي سوا هذا القادنى إن أي شران دع عموس عمينا يا أما إسبد الله كوكينا يا and ترن كي بلادنكا وحنو نري and بلادك هو ترما نوع ترن كي بلادك نو محاها بينو شلي سوا نري و sexual reproduction هذا ما قشان sexual reproduction وترن جنسية وترن كسو باهن لبيوديك وترن كسو two parents kullu gule wa taran kasto la soo saaro bay no horow nidi sex cells ama gametes ama reproductive cells oo sugeenta la sugeenayo unugyada taran ee isbam oo labku soo saaro iyo didiga oo soo saara ugxan nooca taranka waxa la yiraahdaa bay no shale soo nidi sexual reproduction hadaba waxaynu kala nidi si uu u tarmo qofka bila aadanki وإن أُجَارَ دَأَذَ puberty أما دَأَذَ قَانْجَارِ نِمَدَ وَهُنُ قَفُّ قَانْجَارَ دَعَنَايَ كَمُسُولَ قَانْجَارِ نِمَدِي بَيْنُ نُرِي تُسَالَهَنْ لَبْكَ دَعَنْكَ قَانْجَارِ نِمُ لَبْكَ مَحَلَ رَهْدَ بَيْنُ نُرِي وَحَنُ نُرِي testosterone وَحَنُ نُرِي مَحَيْد وَتَسْتَسْتَرَونَ أو testosterone هو مَحَيْد وَدَعَنْكَ قَانْجَارِ نِمُ لَبْكَ waxa la yiraahdaa testosterone waa dheecaanka raganimo ama waa dheecaanka ninimo waan oranayna testosterone kun wuxuu ka masuul yahay secondary sexual characteristics waa astaamaha qaangaadnimo ee labka ayuu ka masuul yahay secondary sexual characteristics oo macnaheedu tahay waa isbeddelada kala duwan ee jidhka labku dhaca si uu isugu diyaariyo inuu qaangaaro dheecaanka ka mas'uula maxaa la yiraahdaa testosterone oo imika tusaale imtixaanada qaar waxa lagu weydiinayaa waxaad sheegtaa saameynta ama isbeddelada uu ku keeno dheecaanka testosterone labka dhammaan waan wada garanaynaa qofku markuu qaangaaro isbeddelada ku dhaca kow maxaa la yiraahdaa waa force breaks ama force grows ama grows aan idhaahdo waa codka ayaa u korayo codka ayaa u qarxaya oo ilmihii yaraa marka uu qaangaaro isbeddelada dheecaankan ku keenay waxa ka mid ah inuu codku u weynaado tusaale ahaan oo codkii caruurnimo uu ka korayo codkii waxa kaloo ka mid ah waa hair grows timo ayaa ka soo bixi on body parts qaybaha jirka on body parts labkii sidoo kale muxuu sameynayaa isbam ayuu diyaarinayaa waa isbam production ayuu diyaarinayaa dhammaan isbeddelada ku dhacaya labka waxa loo yaqaanaa waa secondary sexual characteristics didigana maxaynu soo nidhe femaleska waxaynu soo nidhe dheecaanka ka mas'uula maxaa la yidhaahdaa ostrogen oo ostrogen muxuu ka mas'uul yahay didigii inay qaangaadhaan haddaba maanta waxaan eegaynaa habdhiska taran ee lab baynu balse gaaro u baranaynaa qaangaadhnimada ayuu isbeddelada ku dhaca si gaar ah ayuu fokuska u saari doonaa waxaan ku horeynayaa hadaba habdhiska taran ee lab waa maxay shaqada habdhiska taran ee lab u qabtaa functioniska sheeg hadii lagu yiraahdo waa functionist shaqooyinka of male reproductive system habdhiska taran ee lab shaqadiisu sheeg hadii lagu yiraahdo waxaad garanaysaa habdhiska taran ee lab wuu ka shaqo yar yahay habdhiska taran ee dhidig oo waxaan odhanaynaa habdhiska taran ee dhidig baa ka shaqo badan ka lab muxuu qabtaa habdhiska taran ee labku waxaad odhanaysaa waa produce wuxuu soo saaraa isbam cells waa unugyadii taranka suuragelinaya ayuu soo saaraa shaqada labaad ee habdhiska taranka ee lab waa maxay waxaan odhanaynaa waa produce wuxuu soo saaraa sex hormone waa dheecaanadii jinsiga oo waa testosterone ogow shaqada saddexaad u qabtaa waa maxay waxaan odhanaynaa waa conveys
the sperm to female reproductive system. وحو أبود بيا إزبام كي حبنا ياشا ديكسي وطران كي ودعو female reproductive system. Okay. سدح شغو مهيمة أيو قبطاها بسكا تران كي اللبكو وهم حش سدح لشغو قبطاها كو حبنت تران إلب أما هبسكا تران إلب شغو ينكي سواحا كاميدا وحو سو سارا إزبام أو نقيد تران كا waxay soo saaraan dheecaanada jinsiga oo dheecaanada soo kuway waa testosterone sidoo kale habiska taran ee la wuxuu u gudbiyaa isbamka si uu taranku u dhici karo xubinta dhidig ayuu u gudbiyaa marka si fertilization ku dhaco isbamka uu doonato eggi hadaba sawirkan hadaa aragtaan waa male reproductive system ama waa habiska taran ee lab ama waa xubinta taran ee lab xubinta taran ee lab qaabismeedyo kala duwan bay ka kooban tahay waxaan suudaynaa inaan mid mid u eegno mid kastana shaqadiisa aan dhigano aan ku horeeyaa hadaba testis egg testis waa kan xubinta halka ku jirta ee sida ugu xanto kala u eeg waxa la yiraahdaa hadii magacaw lagu yiraahdo testis baa la yiraahdaa egg hal mid aan idin sheego testis horta af Soomaali waxa la raaxinayn testis ku markay xabad kaliya tahay halkaas waa ay ee ogow laakiin sahaday laba xabay yihiin ilaa labki wuxuu leeyahay laba xubnood oo testis ah halkaas ee bay noqonaysa marku jamac yahay waa maxay halka aydi waa e kan waa two marka labku wuxuu leeyahay two testis testis ka waxaan u shalay soo niri waxa ku dhex shiro duumada duuban oo la yiraahdo seminiferous tubules testis ku laba shaqo muhiim ah ay qabataa waa maxay labada shaqo hadii lagu yiraahdo waxa dooranaysa waa isbam formation waa meesha lagu sameeyo isbamka ama manidii halka lagu sameeyaa waa testis ka dhexdiisa oo waxaan u shalay soo niri casharkeenii hore testis ka waxa ku dhex jira unugray la yiraahdo germ cell ama primordial germ cell oo sameeya isbamka testisku shaqada labaad ee qabtaan waa maxay waxay qabtaan waxay soo saaraan dheecaanka raganimo ee la yiraahdo testosterone maanta laga bilaabo waxaad ogaataa testisku horta gudaha jirka kuma jiraan dibadda ayay u soo baxsan yihiin oo saan arkayno way laalaadaan xikmad baa ku jiray inay dibadda u soo baxsanaadaan testisku laba shaqo muhiim ah ayay qabtaan waxay qabtaan kow isbam bay sameeyaan ama manidii bay sameeynayaan sidoo kale maxay soo saaraan dheecaankii raganimo dheecaankii qaangaadnimo oo testosterone waa dheecaanka ka masuula labku inuu qaangaado maxaa la yiraahdaa testosterone laakiin mid ogow dheecaankan ninku ama labku intuu nool yahay waa la soo saaraa oo waayo wuxuu ka masuul yahay raganimadiide waa testosterone kaliya kama masuulaha qaangaadnimadii laakiin sidoo kale wuxuu controller sidoo kale in isbamka la sameeyo sidoo kale qayb buu ka qaataa way yahay testiska waxa ku dhex jirta maqaar kiish oo kala balaado fiirso kiishka yar waxa la yiraahdaa scrotum baa la yiraahdaa ka scrotum markaan la yeeb kiish ma waxaan ka hadlay waa maqaar diir oo kala maxaa la yiraahdaa scrotum waa waxa la yiraahdaa scrotum testiska ku dhex jira ama xiniintii ku dhex jirta waa maxay shaqada scrotum ko scrotum waxay difaacdaa the testis oo labadan xubnood ee xiniinyaha ama testiska labku u leeyahay waxay ku dhex jiraan kiish bay ku dhex jiraan waa qaabka maadeeg kam hal dhahdaa scrotum baa la yiraahdaa oo waa maxay shaqada scrotum waxa daranaysa wa protectis waxay difaacaan the testis xiniintii way difaacaan laba wa regulate waxay maamulaan the temperature heerkulka of the testis eega bal hadal ka fiirsada heerkulka jirkeenu normal body temperature keenu waa imisa waa 37 centigrade haye laakiin se samaynta la sameeyo isbamka ama manidi la sameynayo ee lagu dhex sameynayo testisku
waxay u baahan tahay heerkul ka hooseeya heerkulka jirkeena si isbam caafimaad qabto loo soo saaro. Haddaba scrotum waxay ku ilaaliyaan heerkulka testiska in ka yar 2 centigrade ayay ku ilaaliyaan heerkulka testiska. Oo waxaa la yidhahdaa testisku heerkulka testiska waxay ilaaliyaan scrotum, waxayna ku ilaaliyaan in ka yar 2 ama 3 centigrade in ka yar heerkulka jirkeena. Xikmadda ka dambaysa inay testisku dibadda u soo baxsanaadaan oo aanay jirka ku dhex jirin waxa weeye waa in testisku ay ka yaraadaan heerkulkoogu in ka yar 3 ama 2 centigrade oo isbam caafimaad qabka si uu labku u sameeyo. Heerkulka testiska waa in lagu ilaaliyaa 35, cidda ku ilaalisaana waa scrotum. Marka isbamka la sameeyo ee testiska lagu sameeyo waxay yimaadaan duumo duuduuban eg dhumaa kalarka halkaan mariyo casaanka. Intaas waxaa la yidhaahdaa ibridymis baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa ibridymis? Oo ibridymisku waa maxay? Waa coiled tubeless, waa duumo duuduuban oo testiska ku yaala. Maxay qabtaan? Waa ibridymiska shaqadoodu waxa weeye waa site of sperm maturation, waa halka menidu ama isbamka labku ay ku qaangaadho. Eeg hadda waxaan arki doonaa isbamka marka microscope lagu eego waxay leedahay madax, qayb dhexe iyo daba dheer. Isbamka structurekeedu waa kaa. Haddaba isbamka waxaa marka la sameeyo oo processka lagu sameeyo oo aan dhigan doono isbamatogenesis la yidhaahdo, marka isbamkii la sameeyo waxay u soo guurtaa ibridymiska. Ibridymisku waa dhuumo ku yaala gidaarada testiska. Oo waa maxay shaqadoodu? Waa halka isbamku ay ku qaangaadho, waa kow, waana halka lagu kaydiyo. Oo ilaa goormaa la kaydinayaa? Ilaa dibadda loo soo saarayo waa halka lagu kaydiyo. Waa site of sperm maturation, waa halka isbamku ay ku qaangaadho, waa halka isbamka lagu kaydiyo. Waayahay duuntan dheer een arkayno ee xaggaa maraysa waxaa la yidhaahdaa this one first devran baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa maxay? Waa first devran. Waxaynu ilaa iminka aragnay testisku inay tahay halka isbamka lagu sameeyo inay dheecaanka raganimee testosterone ay soo daayaan. Scrotum waa kiishka testisku ay ku dhex jiraan, testiska ayuu difaaca, sidoo kale heerkulka testisku ilaaliya. Duuntan gidaarada ku yaala ibridymiska la yidhaahdaa waa halka isbamku ay ku qaangaadho laguna kaydiyo. Duuntaa dheer soo markaysan first devran baa la yidhaa. Muxuu qabta? Wuxuu qaadaa isbamka, yacni marka biyo buxu imanayo ama ejaculationku imanayo ee la rabo isbamkii in dibadda loo saaro, first devranku wuxuu qaadaa isbamkii. Isbamka duuntan bay soo martaa, you see, duuntan bay soo martaa. Duuntaa ay soo marto waxaa la yidhahdaa first devran ama ductus devran baa la yidhaahdaa. Halkay geeyaan? Duumo la yidhaahdo ejaculatory ductus oo ah duumaha biyo baxa, waa kuwa duumaha biyo baxa kuwa duuntaas baa la yidhaahdaa. Waanu soo socona. Haddaba first devranku waa maxay? Waa duunta ka soo qaada isbamka from the epidermis. Qodob baan ku darayaa. Waxaa jira operation la yidhaahdo vasectomy operation. Eegada vasectomy operation oo muxuu yahay? Vasectomy operation waa nooc ka mid ah hababka dhasha lagu kontrolo. Oo vasectomy operationka waa done on males, labka ayaa lagu sameeyaa. Xageena lagu sameeyaa? First devranka ayaa lagu sameeyaa. Operationka waxaa la yiraahdaa first devran. Eegada waxaan odhanayaa qaliin baa lagu sameeyaa duuntan. Kadibna maxaa la sameeyaa? Duuntii waa la kala jaraa, kadibna waa la kala xidhaa. Operationka ama qaliinka maxaa la yidhaahdaa? Vasectomy operation baa la yidhaahdaa. Waa hab ka mid ah hababka dhasha lagu kontrolo. Laakiinse waxaa la yidhaahdaa operationkani waa irreversible, dib looma soo celiyo. Eeg xikmadda halkaa ku jirtaa waa maxay? Dareenkii labka ma saameynayo, laakiinse dhashii baa la kontrolo, isbamkii baan dibadda u soo baxayn. Marka ejaculationku ama biyo buxu dhacayo, isbamku halkan bay ku jiraysaa. Operationka waxaa la yidhaahdaa vasectomy operation baa la yidhaahdaa. Okay. Waxaa jira labku wuxuu leeyahay
qanjidha ayuu leeyahay qanjidhada labka uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa kow qanjirkaasna waxaa la yidhaahdaa seminal vesicle baa la yidhaahdaa waayahay laba qanjirka ugu weyn ee labka uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa prostate gland baa la yidhaahdaa qanjirka yar ee halkaa ku yaala maxaa la yidhaahdaa waa Cowper's gland baa la yidhaahdaa amma pulpourethral gland waa duunta halka soo maraysa maxaa la yidhaahdaa waa urethra way kan waa xubintii taran ee lab structure-kan maxaa la yidhaahdaa waa the pin inta hore waxaa la yidhaahdaa glans bin baa la yidhaahdaa dareen wadayaasha ku badan waa the most sensitive area and xagga waxaa ku yaala nudo la yidhaahdo erectile tissue haddaba qaab dhismeedadan kale casharkeena kale aan ku dhigan doonaa inta aan gaarayno casharkeena kale waxaan doonayaa inaad taqaanaan kow diagram-kan haddaad aragtaan inuu yahay habdhiskii taran ee lab laba inaad kuwan shaqooyinkooga aad taqaanaan ugu dambeyn intaan casharkeena saddexaad ku kulmi doono waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.